shirka golaha wasiirada xukuumada federaalka soomaaliya u gudoominayay ra-isal wasaareha xukuumadda xamse cabdi bare ayaa lagu ansixiyey laba hindisa sharciyeed qaraar la xiriira deegaanada lagala wareegay al-shabaab iyo sidoo kale soo jeedinta magacaabista gudoomiye ku-xigeenka cusub ee bangiga dhexe kulanka ayaa golaha wasiirada waxay ku ansixiyeen qaraar ka kooban labaiyo toban qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee lagala wareegay al-shabaab kuwaasoo isugu jira amniga iyo xasiloonidooda amarka iyo sidoo kale kala dambeynta isku socodka xakameynta xadgudubyada ciidamada iyo dembifalayaashu ay ka geysan karaan goobaha lagala wareegay al-shabaab iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo fulinta sharciga golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaay meel maryeen soo jeedinta wasiirka maaliyadda ee ah in xilka cusub ee gudoomiye ku-xigeenka cusub ee bangiga dhexe loo magacaabo doctor cali yaasin sheekh cali oo ah aqoon-yahan aqoon durugsan u leh mas-uuliyadda loo magacaabay sidoo kale waxaa golahu u ansixiyey dhisida iyo sidoo kale tayeynta aqoonta teknolojiyada soolarka iyo sidoo kale dib u eegista hindiso sharciyeedka korontada oo ay diyaarisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda soomaaliya kuwaasoo wax ka bedelay sidoo kale dib u habeenba lagu sameeyey